madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geella ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu xusayay maalinta dhallinyarada Afrika taasoo ka dhacday caasimadda dalkaasi Jabuuti ee Jabuuti. Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warkan inooga soo diray Jabuuti. Jabuuti maanta waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu xusayay maalinta dhallinyarada Afrika, waxaana munaasabadaasi ka qayb galay madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geella. Madaxweynaha ayaa markii uu soo gaaray halkaasi waxaa ku soo dhoweeyay ra-iisul wasaaraha waddanka Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyo wasiirka dhallinta iyo ciyaaraha waddanka Jabuuti Xasan Maxamed Kaamil. Waxaa sidoo kale madaxweynaha halkaasi ku soo dhoweeyay kooxaha hay'adaha iyo dhaqanka iyo qaybo kala duwan oo ka tirsan dhallinyarada waddanka Jabuuti. munaasabadaasi oo ay ka qayb galeen inta badan mas-uuliyiinta xukuumadda waddanka Jabuuti ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay dhallinyarada kala duwan ee qaybaha ciyaaraha waddanka Jabuuti. intay munaasabadaasi socotay ayaa lagu soo bandhigay sheekooyin iyo hadallo ku aadan horumarinta dhallinyarada. wasiirka dhallinta iyo ciyaaraha waddanka Jabuuti Xasan Maxamed Kaamil oo ay wasaaraddiisu soo diyaarisay munaasabadaasi ayaa ka hadlay, waxauna sheegay sida ay muhiim u tahay horumarinta dhallinyarada oo ah tirada ugu badan ee bulshada. madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geella oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay barnaamijyada lagu horumarinayo dhallinyarada. sanadba sanadka ka dambeeya waxaa noo muuqda in dhallinteennu wacyigeygu uu sii weynaanayo, dhallinteenna inay kartidooda ku meel maraan ay doonayaan. waxaa noo muuqata annaguna aan ku faraxsannahay in shay'an fa shay'an ay soo kordhayso wacyigelintii, soo kordhayso dal jacaylkii, soo kordhayso waddan jacaylkii, soo kordhayso shaqa jacaylkii, iyo nin walowba halka aad joogto ka noqo ambaasadeer, ka noqo yacnii siyaasi, ka noqo macallin, ka noqo hoggaamiye, in la hago loo baahan yahay oo higsigii la doonayay in lagu gaaro nabad iyo degganaansho iyo karti iyo waxqabad. madaxweyne Geella ayaa munaasabadaasi ka sheegay in baraha bulshada oo uu sheegay inay faa'iidooyin badan leeyihiin isla markaasna ay leeyihiin khasaarooyin iyo waxyaabo aan u wanaagsanayn dhallinyarada. arrin ee waqtiga la socda dhibaatadiisa leh wanaaggiisa leh oo la yidhaahdo baraha bulshada ama réseau sociaux waxbuu u tarayaa waddanka, bani aadamkana waxbuu u tarayaa. warkiibuu fidinayaa, cilmigiibuu fidinayaa, dadkiibaa isdhexgalaya, waxbaa la wadaagayaa, war baa la wadaagayaa, aqoon baa la wadaagayaa. qoqobnaantii dadku kala qoqobnaabaa ba'aysa, waxaasoo dhan waa sax, waan garanaya. maxaa dhex socda dee marka? waxaa dhex socda cilmi kale, waxaa socda dhex socda maskaxdaada in la maydho, waxaa dhex socda in fitnad la dhex wado, in dadka la isku diro, in been la waraabiyo, in la jideeyo. waxaa halkaa ka soo socda maahine, ka soo baxaya maahine, waxa kale inuu brobagande yahay, uu been yahay. waxaasina waxay abuurayaan in ay dhallintana ay habaabiyaan, waddadoodii ka hadleeyaan, dalkoogii ka horjeedsaan, dhibaato xoog leh ay keenaan. ugaaladuna way iska garanaysaa in waxaasi ay keenayaan rabshad, laakiinse dee intay sida iyagu ula xarbiyayaan annagu awooddeediina ma leh. wixii oo dhanna annaga inay nagu soo dul dhacaan ayaa muuqata. marka in dee dadka laga horjoogsado ama la wacyigeliyo, la tuso halista ay leedahay arrintaas, ay u leedahay dalka, ay u leedahay dhallinta, ay u leedahay diinta, ay u leedahay ma garanaysaa wada noolaanshaha iyo kalsoonida dadku isku qabaan. munaasabadaasi ayaa intii socotay waxaa lagu soo bandhigay muuqaalla looga hadlayo mustaqbalka dhallinyarada oo ah jiilka berito. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa waxa uu xariga ka jaray xarun loogu talagalay in lagu xanaaneeyo caruurta agoonta ah amaba caruurta danyarta ah, sidoo kalena wuxuu xariga ka jaray wada laamiya oo dib u habeyn lagu sameeyey.
محمد عبد الناصر عيال أيا وركن إنه قصو دراي مقالة مقدشو gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho umar maxamuud maxamed umar filish ayaa maanta waxa uu xariga ka jiray xarunta xanaanada degmada warta nabad taasoo loogu talagalay in lagu baxnaaniyo caruurta ku dayacan wadooyinka magaalada muqdisho iyo sidoo kale kuwa ay waalidiintoodu soo tuuraan xaruntan ayaa horey waxa u deganaa dad shacab ah maamulka gobolka banaadir ayaa dadkii deganaa ka saaray waxaana lagu sameeyay dayactir iyo dib u dhis ballaaran gudoomiyaha degmada warta nabada seene maxamuud xaabsi ayaa ka warbixisay marxaladii kala duwanaa ay soo martay dhismaha xaruntan mudan gudoomiye xaruntan maanta aan ku sugannahay waxaan ugu talagalnay caruurta soomaaliyeed ee dayacan ku dayacan guud ahaan gobolka banaadir ma ahan degmada warta nabada oo keliya waa xaruntii lagu daryeeli lahay hadday ahaan lahaayeen ilmaha jidadka iyo yaalaan oo street children-ka hadday noqon lahaayeen agoonta hadday noqon lahaayeen ilmaha yaryar ee la soo tuuro dhamaantoodba waa meeshii aan fici lahayd waxaana mahad ballaaran iska leh Allah subxaanahu wa tacaala imaamulkaad mudan gudoomiyaad hogaaminayso gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar filish ayaa sheegay in maamulka gobolka banaadir ay mar walba diyaar u yihiin sidii ay dib u dhis ugu sameyn lahaayeen goobaha wax loogu qabanayo bulshada ku dhaqan gobolka banaadir maantay waa maalin looga duwan maalmaha kale waa maalin 22-ka Noveembar waa maalintii macalinka soomaaliyeed waxaa alxamdulillaah allah mahadiis ah inay noo suuro gashay maantii inaan xariga ka jirno xarun ay lahaan jireen ama lagu xanaaneyn jiray ciyaalka yaryarka ah ee waalid la'aanta ah ama ha ahaadeen kuwa waalidkood dhintay ama ha ahaadeen kuwa waddada laga soo qaado xaruntii lagu xanaaneyn jiray inaan maantay dayactirno dib u furno ayaa farxad noo ah waxaa kaloo farxad noo ah maalinta furitaanka xaruntan oo noqon doonta meel ciyaalku ay ku nool yihiin lagu quudiyo waxna lagu baro ay noqon doonto inay ku soo beeganto maalintii macalinka soomaaliyeed dhinaca kale gudoomiyaha gobolka banaadir cumar maxamuud maxamed cumar filish ayaa waxa uu xariga ka jiray waddo isku xirta isgoosyada calakimiin iyo ifka xalane taas oo dayactir iyo dhismo lagu sameeyey gudoomiyaha ayaa sheegay in maamulka gobolka banaadir iyo guudaan shacabkaba ay diyaar u yihiin inay dib u soo celiyaan bilicdii lagu yaqiinay caasimadda magaalada muqdisho iyo waddadan hadda aan taagannahay oo ah waddada weyn ee la yidhaah 15 May tiyaatarka 15 May Florensa xamar bile istaade muqdisho ilaa jidka warshadaha isku xirta waddadaas ayaa laga bilaabo waddada warshadaha ilaa calakimiin lagu guuleystay in dhismaheeda la dhammaystiro waxaa iska kaashaday hay-adda NIS oo waddadaasna bixisay bajetkeedii iyo maamulka gobolka banaadir ayaa iska kaashaday maxamed cabdinaasir ayaan leh universal tv muqdisho shirkii golaha wasiirada ee somaliland ay ku yeesheen magaalada hargeysa islamarkaana uu shir gudoominaya madaxweynaha somaliland muuse biixi cabdi ayaa waxay halkaasi markaasi lagu ansixiyay xeerar kala duwan cabdirashiid cabdiwahaab xuseen ayaa warkan inooga soo diray hargeysa 84-aad ee golaha wasiirada somaliland oo shir gudoominayay madaxweynaha somaliland mudane muuse biixi cabdi ayaa waxa ay maanta ay ku ansixiyeen laba xeer oo muhiim u ah somaliland kuwaasi oo kala ah kow wax ka bedelka iyo kaabista la dagaalanka xeerka mukhaadaraadka xeer lambar 12-2002 laba qabyo qoraalka ka hortaga xeerka la dagaalanka ganacsiga dadka iyo tahriibinta intaasi kadibna waxa faahfaahin ka bixiyey labadan xeer ay maanta ansixiyeen golaha wasiirada somaliland afhayeenka madaxweynaha somaliland maxamuud warsame jaamac
كالفردي جستي فرتناد يقولها وسيرة ذلك تمريد سومالان أو شرق الدومينية مدحونا تمريد سومالان مدن مسبيح عبدي أي واحد ما أنت يقولها وسيرة ذو أي دوت ليري فلقين كيشين لبحر حركة سوكلا قبيل قرال كا حركة كهرتجة اللي دجالن كجناح سجى يتهريم أنت ضدك يو وحك بدل كي كعبيستا حركة اللي دجالن كمخادرات كا حير رمبر كوبي لباتن لبكون يلبا labadan xeer ay guluhu doodo dheer ka yeesheen ayay waxay u dul istaageen qodob qodob si ay naaqishaad ugu sameeyaan tilmaamaha ay qodob xeerarkani bixinayaan waxayna golaha wasiiradu ay dood aad u adag ay ka yeesheen qodob waliba waxa uu tilmaamayo iyo waxa loo cuskanayo iyadoo xeerarkani qeexayaan sidii looga hortegi lahaa ee looga gaashaan lahaa isla markaana gacan bir loogu qaban lahaa cid kasta oo caadeysata cid kasta oo faraha kula jirta iyo cid kasta oo isku dayda inay qayb ka noqoto tahriibinta iyo ganacsiga dadka iyo mukhaadaraadka faraha badan ee kala duwan haday tahay xashada haday tahay khamriga iyo wixii kale la halmaalaba ee dood dheer iyo falqeyn adag kadibna waxay golaha wasiiradu cod gacantaaga ay ku ansixiyeen qabiil qoraalka xeerka kahortaga la dagaalanka ka ganacsiga iyo tahriibinta dadka iyo wax ka bedelka lagu sameeyey xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka xeer lambar 22-2002 xeerarkani waxay wax weyn ka tari doonaan dhibaatooyinka ka yimaada mukhaadaraadka iyo tahriibinta dadka iyagoo lagu xakamayn doono mushkiladaha iyo dhibaatooyinka ay abuuraan Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen Universal TV Hargeysa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa ee xukuumadda Soomaaliya Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen ayaa sheegay in muddo sanad ah aan wax dhul sharci darro ah aan laga dhoofinayn Soomaaliya isla markaana ay yaraatay xaalufintii lagu hayay jarista dhirta iyo sidoo kale abiyada dhulka Soomaaliyeed warkaasna magaalada Muqdisho waxa inooga soo diray Cabdi Casiis Ibraahin Okay dowladda Soomaaliya ayaa maanta sheegtay in muddo sanad ah aan wax dhul sharci darro ah laga dhoofin Soomaaliya taa badalkeedana ay yaraatay xaalufinta deegaanka ee jarista dhirta wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta ee daaqa xukuumadda Soomaaliya Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen ayaa sheegay tan iyo sanadkii 1999kii aan dhicin in ay yaraato jarista dhirta isla markaana laga hortago xaalufinta deegaanka Soomaaliyana laga joojiyo in laga dhoofiyo dhuxusha sharci darrada ah wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta ee daaqa xukuumadda Soomaaliya Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen ayaa sheegay in sanadkii 2010 ilaa sanadka 2018 la jaray dhir gaaraysay 8 milyan oo geed laakiin hadda muddo sanad ah aan wax dhir ah laga jarin Soomaaliya isla markaana aan laga dhoofin dhuxul sharci darro ah taasina ay keentay in qaramada midoobay fadhigii ugu dambeeyay ay ku shaacisay in ay yaraatay dhoofinta iyo jarista dhirta dhuxusha sharci darrada ah ee waddanka laga dhoofiyo waxa ay socotay ilaa intii ka dambeysay dawladda dhexe ee Soomaaliya dhoofinta dhuxushaas waxa ay sababtay in laga jaro dhir aad u badan guud ahaan dalka Soomaaliya cilmi baaris ay wada sameeyeen wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo hay'adaha UN-ka ee ka caawiya dawladda Soomaaliya mashruuca yareynta isticmaalka iyo dhoofka dhuxusha ee Proscal Program waxaa la ogaaday in muddadii u dhaxeysay 2011kii ilaa 2017kii dalka Soomaaliya laga jaray dhir ama geed 8 milyan oo geed oo dhirta Soomaaliya waxaa sharaf ii ah inaan idin la wadaago waxqabad muhiim ah oo ay wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ku howlaneed muddo dheer kana guul gaartay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxay ku guuleysatay in aan waddanka laga dhoofin dhuxul laga soo bilaabo bishii Agoosto 2018kii xilligaas oo laga joogo muddo ka badan sanad iyo 3 bilood kadib dadaal ay muddo dheer u gashay dowladda Soomaaliya inay joojiso dhoofka dhuxusha sharci darrada ah waa waqtigii ugu dheeraa oo aan waddanka dhuxul laga dhoofin tan iyo intii ka dambeysay dowladdii dhexe ee Soomaaliya 1991kii
حسين محمود شيخ حسين وزير كوزارة حنانة حولها درت إداغ صوماليا أي شعيي إن دوان عاصمتها الدولة قبلادية صوماليا أي قارسين دونان قاس كعنتظ لغو كرصد سي الله يرأيو جارستا درتا أي لو بدلا لحشا إسلامر كان لو بدباديو ديغان كي يبي أدا وحنو قرسيسيان إن أنقولو كقيبينو قاس كلاشيطو ولو استعمالو كرينتو عنتظ دمان عاصمتها الدولة قبلادية حملها كأه دولة فدرال كإسومالي يدو حد كهرنا سنة كهرنا عن سمايني حدنا بيش سوس عطة ديسمبر برنامج كاس يلاقي فولين دونا قدن كوردن قارحان عاصمة ده دولة قبلي ده كتر سن دولة فدرال كإسومالي عبد العزيز إبراهيم حبضوكي تي في جيرو بارزل مقالة ده مقدشة مسؤولين كتر سن المعمول كقبل كبنادر ايا وحا اي سوكر ميرين اسبتال ككيساني يسيدو كلي حرونتا دالي رضا ee gobolka Banaadir Abdullahi Ahmed Nur ayaa warkan ka soo diray Muqdisho Fulintan oo hoggaaminayay gudoomiye ku xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir Ibrahim Mahadale ayaa waxa qayb ka ahaa gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Basma Aamir gudoomiyaha ururka haweenka ee gobolka gudoomiyaha degmada Kaaraan iyo gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir intii ay ku jireen kormeerka ay ku tageen isbitaalka Keetsane waxa ay la kulmeen wiil yar oo ay xabadi kaga dhacday feeraha kaasi oo xaaladiisa caafimaad wax looga qaban waayay gudaha Soomaaliya Ibrahim Madale gudoomiye ku xigeenka maaliyadda ee gobolka Banaadir ayaa qoyska wiilkan yar u sheegay in maamulka gobolka uu dareel caafimaad u raadin doono wiilkan arintaasina ay mas'uuliyad gaar ah iska saari doonaan ee ka gobol ahaan waxaan u jeednaa gobolka inaan dadka Soomaalida qanaa ee feero dhibaatooyinka qanaasteed ay ku kala dareeyeen ee وأقول يا رأو سنجرا تمشي مجنين أصور جو جورجيسا حبت أي وقت من حركة سلسلة إيش أكتب أقول إنا كحد جوها وحبلا جمع قبلك رضاك في سومالي وحبت وقت على جسي كمان فيرة وقت على حبت بركة وقت صوت الكسر هذه أو من أنت وحيت هاي إنا وعدو إن حركة سلسلة قبلك رو إنا وحلا وحبا أنا نيجي قبلك طلق جوديس بركة حقاً أنا أقول لك أن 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 maamulka gobolka Banaadir waxaan naga go'an inay dhalinyarada gobolka Banaadir ay yihiin dhalinyaro laf dhabar u ah ee caasimadda gobolka Banaadir ama dalka oo dhan anaga waxaan naga go'an horumarinta dhalinyarada iyo tayeynta dhalinyarada dhalinyaro wax kar wax garata dhalinyaro aqoon leh dhalinyaro wax qabsan karta dhalinyaro dalka dhisi karta inaan soo saarno ayaa naga go'an hadaan nahay maamulka gobolka Banaadir sidaad arkaysaan xarunta waxa ku yeela dhowr meelood holkii loogu talagalay dhalinyarada in lagu wacyigeliyo ama ay ku qabtaan fikradahooda quruxda dadka ama wax soo saarkooda ay ku soo bandhigi lahaayeen loogu talagalay holkalo lagu bari doono dhalinyarada aqoon kororsigoodii qaybta kombyuutarka labka sidaad arkaysaan oo loogu talagalay 17 dhalinyaradooda in lagu tayeeyo aqoontoodii iyo haddii noqon lahayd qayb kale oo xafiisya sidaad rabna annaga marka tan gobol ahaan ama naga go'an dhalinyarada caasimada inay noqdaan dhalinyaro waxtar leh awood leh wax qabsan kara inay tahay Abdullahi Ahmed Nur Universal TV Muqdisho iyadoo maalintii shalay ahayd ay ku beegnayd xuska maalinta caruurta ayaa xuskaasi maanta waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa waxaana caruurta agoonta ay ku jiraa xarunta agoonta ee magaalada Hargeysa lagu doonsiyay abaalmarin kala duwan sida warbixinta Hargeysa uga soo diray Muqtar Ismaaciil Cali iyadoo maalintii shalay ku beegnayd maalinta caalamiga ah caruurta adduunka ayaa maanta munaasabad lagu xusayo maalintaasi waxaa lagu qabtay xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa sidoo kale waxaa abaalmarin lagu gudoonsiiyay munaasabadaasi ardayda wax ka dhigata dugsiyada gaarka loo leeyahay kuwa dawliga ah ee ku xareysan xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay maamulka ugu sarreeya xarunta agoomaha
shaqaalaha iyo caruurta ku xareysan xaruntaasi. Waxaan ugu horeyn halkaasi hadalka jeediyay qaar ka mid ah shaqaalaha xaruntaasi iyo welibana boordka xaruntaasi. Saadintii ma garanaysaa itixaan baa laga qaaday ardaydii kaalmaha hore ka gashay ayaa jaysad lagu gudoosinaya iskuulladan kala duwan ee iskuulkeena Injaarkeen oo kale. Ardaydii ma garanaysaa kaalmaha hore ka gashay ee wanka iyo tuuga iyo tiriga ka gashay. Arday ma garanaysaa lagu soo dadaalayo oo hooyadii aabihii ku soo dadaalayeen oo ha kicin ma garanaysaa dhicin ha ku filan leeyahay ayuu ardayga ma garanaysaa isaguna raf luurkii la dhiganaya. Saadintii haddana kaalmihii hore ka qaaday marka waxa weeye caruurtani aad bay u badan tahay oo ma 500 bay yar u jiraan dadka jaarka leeyihiin oo dhadda waa ogtiin in jaarka la isu qabto. Caruurtan dadka jaarka leeyihi inay gacantooda wax uga keenaan bay u baahan yihiin sadaqada ku darsadaan. Maxaa wasaarad kasta oo Soomaaliland ku taala caruurtan waa inay wasaaraddu soo caawiyaan. Balboosiir kaliya halkan soo istaaga odhanaya aanu ilmo kaliya kafaalo qaatay oo $100 bishii baan bixinayaa. Caaraha laydinka helay dowladda Soomaaliland ee waas waa hawl idin maqan. Gudoomiyaha xarunta agoomaha Aashe Maxamuud Qaaliib iyagaasiba ku-xigeenka xaruntaasi Saxardiid Maxamed Jaamac ayaa iyaguna geestooda halkaasi hadal ka jeediyay. Waxaan kaloo halka farriin ugu darayaa dhammaanba ganacsatada Soomaaliland inay xarunta agoomaha Hargeysa soo booqdaan oo ay arkaan bal caruurtani baahiyaha ku jirtaan. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dadka taakuleeya xarunta agoomaha Hargeysa ee sida joogsada u joogta ee ka mid ah Camud Foundation Taakulo Organization oo iyaguna caruur ka mid ah xarunta agoomaha Hargeysa ku jira oo dee responsible ka dhigay. Waxaan kaloo mahadnaqayaa ganacsadaha weyne Omar oo isaguna sanadkiiba sakadiisa halkan ugu deeqa oo aanu ku xisaabtano oo tahay ta koowaad ee raashinka ganacsadaha kaliya ee raashinka soo dejiya ee xarunta agoomaha Hargeysa sakadiisa ugu deeqa. Aad iyo aad u mahadsan yahay Omar. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dhammaanba dadkii soo taakuleeyay xarunta agoomaha Hargeysa iyo weliba sida maalmaha ciidda ee faraha badan leh maalintaasi caruurtaasi sidii ay ugu farxi lahaayeen kuwa aabaha iyo hooyada haysta sidii u farxi lahaayeen iyaguna u farxaa. Marka aad iyo aad buu mahadsan yihiin. Hay shalay oo ay ahayd bisha November 20 maalintii caruurta adduunka oo ahayd caruurta adduunka oo dhan kusaynaysay ka dhiban ka faraxsan. Waxaa kaloo jecelay inaan la qaato maalinta caruurtan xarunta agoonta ku jirta oo ah caruurtaydii oo aan jecelay inaan la farxo. Waxay ahayd shalay in la dabaal dego laakiin shalay waxay ahayd maalin iskuulladu furan yihiin. Waxaan dib ugu dhiganay maanta Khamiisa oo ay fasax yihiin ardayda intooda badani. Waxaanu jecelnahay inaanu la qaadano oo la farxno qoladii tiimkii kubadda soo badiyay ee koobka ku guuleystay. Waxa kaloo jecelahay inaan iyagana ka farxino ama aanu la wadaagno farxadda qoladii Qur'aanka ee dhameysay Qur'aanka. Aad iyo aad iyo aad ayaan jecelahay inay maanta u farxaan caruurta ku jirta xarunta agoomuhu. Waxaanan doonayaa inaan tuso inaanay keligood ahayn ee ay haystaan dad aad u fara badan oo danaynaya xarunta agoomaha sida dadkii laga hadlay ee ahaa baayacmushirka. Gabagabadii ayaa halkaasi waxaa abaalmarina lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha sare ka galay waxbarashada. Mukhtar Ismaaciil Cali, Telefishanka Universal, Hargeysa. Sanad walba maanta oo kale oo ku beegan 22-ka Noofeembar waxaa Soomaaliya laga xusaa maalinta macalinka, waxaana munaasabad ku aadan maalintaasi lagu xusay magaalada Muqdisho, iyadoona munaasabadaasna ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo qaybaha bulshada. Warkaasna magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray Maxamed Cali Weheliye. Wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare oo loogu dabaaldegayay maalinta macalinka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. xafladdaas ayaa waxaa ka qayb galay wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada, sanataro, aqoonyahanno, ururka haweenka qaranka, macalimiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. mas-uuliyiintii madasha ku sugnaa ayaa waxa ay ku dheeraadeen qiimaha uu leeyahay macalinka Soomaaliyeed, islamarkaana waxa ay codsadeen in la siiyo mudnaan gaara. ugu horreyn ayaa waxaa goobta ka hadlay agaasimaha horumarinta macalimiinta wasaaradda waxbarashada Axmed Muuse Xoosh iyo guddoomiyaha Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax. macalinka Soomaaliyeed wuxuu runtii ka qaatay bulshada Soomaaliyeed kaalin aan la ilaawi karin, gaar ahaan muddadii aan ku jirnay burburka ee la kala yaacay, ee la kala cararay, oo qofo meel ka dhacay. macalinka wuxuu ahaa midka keliya ee meesha uu tegaba ka aasaasay inuu soo celiyo rajada ama inuu waxbaro
ilmo Soomaaliyeed isagoon haysan imkaniyadkii iyo waxyaabihii loogu talagalay ayna u dhameystirnayn maalintan macallimiinta macallinka wasaaradda waxbarashada waxaan ka codsanayaa fariiniga in la weyneeyo weyneynta sidan kaliya inayna xusna ma aha kormeer ha la sameeyo iskuullada intaan maalintan la gaarin macallimiin shahaado ha la siiyo macallimiin ha la dallacsiiyo macallimiin lacag ha la siiyo macallimiin ha la daryeelo maalinta maalin macallimiinta la qiimeeyo ha noqoto sidoo kale waxaa madasha hadalka jeediyay senator axmed macalin cumar axmed nadiir oo ka mid ah xubnaha aqalka sare macallinka heerar bay soo mari jireen dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe hal heer bay ahayd waxaa lagu xarayn jiray macallimiintaasi waxay tababar ku qaadan jireen xalane waxayna ahaayeen macallimiintii yani ardaydii ka soo baxday dugsiga dhexe ka soo baxday ayaa xalane la geyn jiray tababar ku qaadan jiray kadibna macallimo shahaado lagu siin jiray waxayna waxbari jireen macallimiin u noqon jireen dugsi hoose iyo dugsi dhexe taas hadda waxaad moodaa inay meeshii ay ka maqan tahay ugu dambeyn wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare xukuumadda soomaaliya cabdiraxmaan maxamuud cabdulla jaabiri ayaa ka hadlay qiimaha uu bulshada u leeyahay macallinka soomaaliyeed in aan idinka hambalyeyno waxa aad u haysaan ummadda soomaaliyeed macallinka soomaaliyeed run ahaantii waxaa laga yaabaa marar qaarkood in uusan helin maqaamkii iyo karaamadii iyo sharafta uu ku lahaa bulshada xuquuqda macallinka in la bixiyo wax sahlan maaha waxa shaqooyinka macallinnimada waa shaqooyinka ugu adag oo qof bini aadan uu qabto maxamed cali wahiliye universal t v magaalada muqdisho shirkadda isgaarsiinta ee somnet ayaa qiimadhimiso waxay u samaysay macaamiisheeda isticmaala adeegyadeeda cumar maxamed soomane ayaa warkan inooga soo diray muqdisho qiimo dhimistan ay shirkaddu samaysay waxa ay si gaara u taabanaysaa xirmooyinka adeega qanciye ee loo isticmaalo ku shabashada daatada internetka shirkaddu waxa ay sheegtay in iyada oo tixgelinaysa baahiyaha iyo awoodda dhaqaale ee macaamiisheeda ay qiimo dhimistan ku samaysay xirmooyinka maalinlaha toddobaadlaha bilaha iyo kuwa 15 cisho ee adeega qanciye axmed aadan cabdiraxmaan oo ah ku-xigeenka maamulaha shirkadda isgaarsiinta somnet ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey adeega qiimo dhimista lagu sameeyey iyo ujeedka ay ka leeyihiin waxaa dhammaan macaamiisha shirkadda isgaarsiinta somnet aan ugu bishaaraynaynaa in qiimo dhimis ballaaran lagu sameeyey xirmooyinka adeega qanciye ee looga shubto adeega jeeb xirmooyinka adeega qanciye guud ahaan waxay ka kooban yihiin qaybo kala duwan waxaa ka mid ah xirmooyin maalinla ah xirmooyin isbuucla ah xirmooyin 15 maalmood ah iyo xirmooyin 30 maalmood ah sidoo kale ku-xigeenka maamulaha shirkadda axmed aadan cabdiraxmaan waxa uu faahfaahiyey muddada ay socon doonto qiimo dhimistan ay samaysay shirkadda somnet qiimo dhimistan waxa ay shirkadda isgaarsiinta somnet ay u samaysay in ay ku qanciso kuna raaligeliso macaamiisheeda kala duwan ee isugu jira dhallinyarada ardayda ganacsatada iyo qeybaha kala duwan waxaan rajaynaynaa inay ka faa'iideysan doonaan qiimo dhimistan aadka u ballaaran qiimo dhimistu waxa ay socon doontaa muddo laga bilaabo 20-ka Noveembar 2019 ilaa 31-da Diseembar 2019 qiimo dhimistan iyo xirmooyinkan kala duwan waxa ay macaamiisheen uga shuban karaan adeega jeeb oo ah adeega moobaylka lacagaha lagu qaato ee shirkadda isgaarsiinta somnet ay leedahay shirkadda isgaarsiinta somnet ayaa ka mid a shirkadaha bixiya adeegyada isgaarsiineed ee kala duwan waxaana ay gacan ka geysatay helitaanka adeegyada internetka gaar ahaan kan lagu isticmaalo telefoonada gacanta kaasi oo wax weyn ka bedelay nolosha bulshada soomaaliyeed cumar maxamed soomane universal t v muqdisho
waxaa magaalada Raaso ee gobolka Afdheer markaas laga furay masaajid cusub oo loogu magacdaray Masjidka Salaama, kaasoo ah si casriha loo dhisay, sida warbixintan uu ku soo diray Ibraahim Cabdi Muuse. Salaatullah salaamullah calayka yaa Rasuulallah. Dadka Islaamka ay waxay ahmiyad gaar siiyaan dhisidda goobaha lagu barto diinta Islaamka. Masaajidaduna waxa ay ka mid yihiin goobaha sida gaarka loogu adeegsado cibaadada eebbe iyo barashada diinta Islaamka. Haddaba degmada Raase ee gobolka Afdheer oo ah hooyga barashada diinta Islaamka ayaa waxa ka socda dadaalada dhanka diinta, waxana qayb ka dadaaladaasi dhismaha masaajidda qayb libaax la ka qaadanaya horumarinta diinta. Waqti xaadirkana waxaa dhammaaday oo la dhammaystiray masaajid weyn oo loogu magacdaray Salaam. Furitaankii masaajidkani ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaaduudinka daadihiya diinta Islaamka iyo shacabka qaybihiisa kala gedisan ee ku dhaqan degmada Raaso oo bogaadiyay furitaanka masaajidkani. Alxamdulillaah walaalayaal muslimiinta, masaajidka isugu timid farxadda xafladda, waxaa mawduuca aan doonayaa wax yar inaan ka taabto masaajidka fadiilada uu leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa, sida aayadda aad macnaheeda ka dhagaysanaysaan, aayadda ilaahay wuxuu inagu tusaalaynayaa guryaha ilaahay darajada iyo qiimaha ay leeyihiin. Ilaahay baa wuxuu amray in kor loo qaado. Kor u qaadista masjidka weeye guryaha la sheegayay ee ilaahay waqti walba nisor iyo niska dambaba lagu xusayo, ee ilaahay uu amray kor in loo qaaday waa masaajidda. Masaajidkeenna Baytullaahi ah kii Madiina laga dhisay buu tamasul u yahay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inta ku tukata, intii ka shaqaysay, intii khaadimiin ka noqotay, Ilaahay inuu darajadooda culo ka yeelo. Yaan Ilaahay ka baryaynaa, Ilaahay baan ka baryaynaa, inta timaada, inta soo gasha, intii ka khidmaysay, inta qurbaankiisa bixisay, intaba masaajidkii Rasuulka ee la dhisay, asxaabtii Rasuulka ee ka liibaantay Ansaar iyo Muhaajiriin sidoodoo kale inay u liibaanaan, yaan Ilaahay ka baranay. Intan timid hadda ee xafladda ka soo qayb gashana dembigooda Alla dhaafo, darajadooda culo Alla ka yeelo, yaan Ilaahay ka baranay. Masaajidku wax qiimihiisu la koobi kara ma aha. Waxaa qiimo ugu filan inuu yahay guriga Ilaahay. Waxaa qiimo ugu filan cibaado aan meel kale ku asaxayn isaga inay ku asaxayso. Cibaadadan ictikaaf iyo culimadu hadda nagu baraarujinhayeena. Waxaa qiimo ugu filan Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu hijrooday camalkii koowaad ee meeshii uu hijrooday uu ka bilaabay inuu ahaa inuu qalqaaliyo masaajid ama inuu dhiso. Marka qiimaha ay leeyihiin masaajiddu wax la koobi kara maaha. Meel kasta oon joogno waxaa nafteenna iyo ta muslimiinta dhammaanba u sheegi lahaa fursadda dunyada yaran haysanno inaan kaga qayb qaadanno dhismaha masaajidda iyo nadiifintooda iyo camiridooda iyo hagaajintooda. Sababtuna waxa weeye, sidii aad uga maqlahayseen waxaa Nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ruuxii masjid dhisa inuu Ilaahay guri uga dhisayo jannada, waa aljazaau min jinsi alcamal. Walaalayaal, masjidku waxyaabaha uu ku leeyahay kolkii la yidhaahdo dadka muslimiinta ah, rabbi subxaanahu wa tacaalaa isagoo kaga hadlahaya wuxuu inay yidhi bayd la dejiyo oo la aasaaso, ka ugu horreeyey midka Maka ku yaalla weeyaan. Dawrka uu ku leeyahay muslimiinta gurigooda khaaska ah ee ay hadday ictikaaf tahay, haddii ay jamaacada salaada ay tahay, haddii ay tacliimta tahay, haddii ay khayraadka oo dhan ay tahay, meesha hoyga dhabta u yihiin muslimiinta masaajidda weeyaan. Wa annal masaajida lillaah falaa tadcuu maca allaah. Waa kii hadda laynoo aqrinayay fii buyuutin adina allaahu an turfac wayudkara fiiha ismuhu yusabbixu lahu fiiha bilguduwi walaasaal. Marka kolkii la dhowro meel ictikaaf uu kaagaga ansixi ma jiro. Xagga dhismaha haddii ay tahay iyo xagga camiridda haddii ay tahay, dhankii la arkaba muslimiinta
meesha waxyaabaha waaweyn ay ku helayaan masaajidda weeye. Dhanka kale waxaa masaajidkan salaam lagu furay dhowr cilmi ah taasi oo lagu akhrinayo afar kitaab oo waaweyn kuwaasi oo kala ah kitaabka irshaadka, kitaabka minhaajka, kitaabka al-shabah wanaadir iyo kitaabka madkhal waxayna socon doonaan muddo 3 bilood ah. Waxaana loo akhriyaa in ka badan 500 oo culimaa kuwaasi oo ka kala yimid deegaanka Soomaalida iyo wadamada kale ee daris kala ah. Dowladda 3 biloodlaha ah ayaa sanad walba loo qabtaa culimaa diinka culumta kala duwan ee diiniga ah ka akhriya deegaanada Soomaaliyeed. Magaalada Raaso ayaa waxa waqti haadirkan ka dhisan in ka badan 10 masaajid oo la hirgeliyay sanadihii la soo dhaafay. Ibraahim Cabdi Muuse, telefishinka caalamiga Universal, degmada Raaso ee gobolka Afdheer. وهاجاج راس وحكاة رسالة عن جبر كابلر دولادة ديجان كصومالي ده يدلك إثيوبيا هي أدى شقدون أي مالجلنا كالدوان وحا أي قدون سيساي دالان يركو قولي ستايا أترتن لوقفتاي أوكو أدن دالان يرادا سي هل أبورك غناعسي أي لأي مادن أمب أي كينين ترسن كاسي أي دروس بيرشي أي وركن كسو دري هرقيسا كان أواه هوتيل كمانجو كويا لما قالده هرقيسا أي وحكا سعضا مناسبات ay soo qaban qaabisay hay'adda shaqadoon waxana munaasabadani maanta lagu dhirigelin doonaa isla markaana goobta kala bixi doona kuwayo halabuur ganacsi sameeyay oo tan la galay dhalinyaro kale oo lagu dhirigelinayo halabuurkooda ganacsi ay ka dhabeeyaan iyo kuwa kale oo rajo loo sameeyay in ganacsigoodu u sii jiro oo iyagu hore u aasaasay ganacsi kala duwan ugu horeyn bayntiyaanu bilaabmin tartankani waxa hada la kooban oo dhirigelin halkaas ka jeediyay madaxdi kala duwanayd madasha ka qayb galay sida wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha gudoomiyaha dalada dhalinyarada ee Soonyo masuuliyiin ka socday hay'adaha taageera shaqadoon ee Spark iyo Gosfom iyo Cabdi Qani Deeriye oo ah madaxa barnaamijyada ee hay'adda shaqadoon oo iyadu soo qaban qaabisay barnaamijkani waa wiig laga xusaa adduunka in ka badan 170 dal ujeedada ugu weyn waxa weyn la dhirigeliyo dadka hal abuurayaasha leh xagga ganacsiga een sababtuna waxay tahay shaqooyinka ugu badan adduunka waxa abuura waxa weeye ganacsatada marka dawladaha dhan la isku soo ururiyo waxa laga yaba dhowr shirkadood shaqaalahoodu inay leekaadaan marka waa sababta awood badan loo gelinayo in la dhirigeliyo dadka halabuurka ganacsiga leh een halabuurka ganacsigu wuxuu kaga wanaagsan inaad cid u shaqeyso inta hore iska mid badnaado laakiin marka dambe adoo lagu shaqeynayaa waxaad noqonaysaa ganacsade waxaad noqonaysaa hantiile waxaad noqonaysaa caawiye waxaad noqonaysaa qof umadda meel kaga jira baahi badan oo bulshada qabteedana ka jawaabay omaanaiyodirawaqoosii iyadoo hoyaaanshaawalootihiin waa siyaasada dowladan hadday jirta ee madaxweyne ka yahay musafiri cabdi intaasi kadib waxaa si toosa loo gudagalay tartankan ay ku tartamayaan dhalinyarada halabuurada ganacsi la yimid ee qaybta ka dabaaldega toddobaadka caalamiga ah ee halabuurka ganacsiga oo maalmahanba ka socda magaalada Hargeysa sidaas oo kalena uga socda dalal badan oo adduunka iyagoona si toosa bulshadii tirada badnayd ee ka soo qayb galay barnaamijkani uu la wadaagay ganacsigooda waxaana su'aalo kala duwan wax ka weydiiyay guddida loo soo xulay inay yihiin waayo arag dhinaca ganacsiga ugu dambeyntiina ay ku kala saareen ganacsiyada ee dhalinyaradu halkaas ku soo bandhigeen kuna dhawaaqeen guuleystayaasha kala duwan dhalinyaro guuleystaha koobaad Samsung oo matalaysa Color Glass Painting App Sami Online munaasabadan markii ay soo idlaatay waxa dareenkooda nala wadaagay dhalinyarada lagu maalgeliyay sida ay uga dhabayn lahaayeen halabuurkooda iyo kuwa lagu dhiirigeliyay inuu sii jiro ganacsigooda ee iyaguna la maalgeliyay aad ayaan faraxsanahay maadaama waxa shaqadoon ay tahay shaqadoon markooda waxaan ugu mahadcelinayaa inay tahay cidii koowaad ee nagu abaalmaysay waxa ka yaal fiican aan soo kordhin aad ayaan ugu faraxsanahay maanta guushan sidoo kale shaqadoon waxaan leeyahay aad ayaan u mahadsantihiin maadaama dhalinyarada ganacsigooda kor loo qaaday maanta alxamdulilah rabbil caalamiin aad ayaan ugu faraxsanahay maanta xaggaas xagnaano ama jaygaas oo dib waxaa sadada soo wadatay miyaamin soo dhisoo taagnaan maanta alxamdulillah rabbil caalamiin ka qaadano waa cid gusbeershiya iyo sawir qaada xamsa taani telefishanka universal Hargeysa
laba boqol oo qoys oo ka mid ah dadkii ay dhibaatada xooggan ay ka soo gaartay fatahaddii uu sameeyey webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne ayaa maanta waxaa loo qeybiyey deeq raashina, waxaana deeqdaasi soo dhiibtay hay-adda la yidhaahdo amaba ay ka timid hay-adda la yidhaahdo gurmad Somali Relief oo fadhigeedu yahay dalkaasi Australia. Makalan ayaa warkan ka soo diray Beledweyne. Badan laba boqol oo qoys oo ka mid ah dadka ay sida weyn u saameysay fatahaddii dhowaan ku dhufatay magaalada Beledweyne ayaa maanta loo qeybiyey deeq raashin ah oo ka timid hay-adda gurmad Relief Somali oo fadhigeedu yahay dalka Australia. Guddigii qeybinaya deeqdan ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen halka ay ka timid deeqda iyo dadkii la gaarsiiyey. Maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka bishii 11-aad waxaynu u taagannahay qeybtii labaad ee gurmad Somali Relief hawlihii ay ka waday magaalada Beledweyne. Falillaahi alxamdu, horey waxaa noogu qabsoontay inaan 100 qoys fatahaadida ay saameeyeen aan horey aynu raashin aynu gaarsiino, raashinkaasoo ka kooban 25 kilo bariis ah, 25 kilo bur ah iyo 25 kilo oo sonkor ah iyo caag 3 liter qaad ah oo saliid ah. Waxaan u taagannahay hadda maanta oo khamiis ah, taariikhduna ay tahay 12-ka bishii 11-aad, qaybtii labaad ee Beledweyne gurmad Somali Relief 200 oo qoys in ay maanta ay u suurto gasho inay helaan raashinkii hore aan bixin mid la mid ah 25 kilo oo bur ah, 25 kilo bariis ah, 25 kilo sokor ah iyo caag saliid ah, caagina waa 3 liter qaad. Waxaan u mahad celinaynaa walaalaheen noogu soo dhiibay gargaarkan ee fatahaadda loogu talagalay magaalada waddanka Australia. Aad bay u mahadsan yihiin. Maanta ay taariikhdu tahay 21-ka bishii 11-aad 2019-kii waxaan iskugu nimid oon u taagannahay Ilaahayna noo suurto geliyey inaan raashin siino 200 oo qoys dadka kooban oo danyar ah oo ka mid ah dadka ay saameeyeen fatahaadaha ka dhacay gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Walaalaheen hore waxay u bixiyeen isbuuc ka hor ay bixiyeen 100 qoys oo kale ee magaalada siiyeen. Waan uga mahadcelinaynaa walaalaheen dadkaas tabaaleysan oo raashinkaas ku sadaqaysteen. Qaar ka mid a dadka la gaarsiiyey deeqda ayaa ka mahadceliyey, waxaana ay sheegeen xilliga kaalmadan lasoo gaarsiinayay inay baahi weyn u qabeen. guud ahaan dadka deeqda loo qeybiyey ayaa gaaray ilaa 600 oo qoys, kuwaasoo ku kala nool magaalooyinka Beledweyne ee gobolka Hiiraan, Bardaale ee gobolka Bay ah, iyo deegaanada kale ee la yidhaahdo Timire, Geed Bargaan oo iyagana ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Deeqda meelaha kala duwan la gaarsiiyey ayaa qoyskiiba waxaa la siiyey 25 kilo bur ah, 25 kilo bariis ah, iyo 25 kilo oo sokor ah iyo 3 liter oo saliid ah oo loogu talagalay inay qoyska ay kaalmo ka dhigtaan. Deeqdan ayaa waxa ay jamciyadda ka soo ururiyeen guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Australia, iyagoona weli sii wado aruurinta iyo taakuleynta dadkii ay fatahaaddu dhibaataysay. Maxamed Cusmaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne. Agaasimaha wasaaradda caafimaadka ayaa deeq markaasi dawooyin ah waxa uu gaarsiiyey isbitaalka guud ee degmada Burco. Cabdisamed Axmed Yuusuf ayaa warkan ka soo diray Burco. Agaasimaha wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Dr. Maxamed Cabdi Xergeeye oo safar shaqo ku yimi magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxa uu booqasho ku tagay isbitaalka guud ee magaalada Burco oo ay ka socoto hawl ballaadhan oo dib loogu hagaajinayo qaybaha kala duwan ee cisbitaalku ka kooban yahay iyo kuwa kor loogu qaadayo adeegyada kala duwan ee cisbitaalku siiyo bulshada reer Togdheer. Kormeerkani agaasimaha oo ujeedadiisu daaranayd kuurgelidda xaaladda caafimaad ee gobolka iyo soo kormeeridda mashaariicda dhinaca caafimaadka ee ka socota cisbitaalka guud ee magaalada Burco
ayaa deeqda weyn ah ku wareejiyay mas'uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee heer gobol iyo kan isbitaalka ee magaalada Burco. Kormeerkan kadibna waxa ay mas'uuliyiinta caafimaadka iyo agaasimaha wasaaradda caafimaadku ay kulan warbaahineed ku qabteen gudaha isbitaalka guud ee magaalada Burco. Ugu horreyna waxaa halkaas ka hadlay sidowaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer Aadan Cilmi Diiriye iyo agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Burco Dr. Cabdi Ibraahin Suudi. Waxaana ka mid ah hadalladoodii ugu horreyn halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Soomaaliland Dr. Maxamed Cabdi Hergeeye iyo waftiga kale la socda ee ka mid yihiin agaasimayaasha wasaaradda iyo hay'adaha madax bannaan ee la shaqeeya wasaaradda caafimaadka. runtii agaasimaha hadaan warbixinkaas iyo xaaladda caafimaad ee xaaladda isbitaalka guud ee magaalada Burco muddooyinkii u dambeeyey agaasimaha waxaa ka jiray magaalada Burco xanuun ay reer Burco u bixiyeen kududiye. marka haddaan xanuunka warbixinkaas iyo xanuunkaasi wuu soo yaraanayay muddo 15 cishe u dambeysay. isbitaalkuna wuxuu siinayay bulshada reer Burco iyo reer Togdheerba adeegyada caafimaad ay u baahan yihiin dhammaan. waanu siinay wasiirka agaasimaha guud intaba waxaan hambalyo leenahay noga warhayaan. waxaan kaloo aad iyo aad u hambalyeynayaa Bardho Saqabka iyo Maayir Xuseen oo shaqeeyeen. Maayirku wax alaay wuxuu qalabaystay inuu wareejiyo hadday isku rogo tahay hadday cagaf tahay annaga gurayna qashinka welina waxa jadwalka uu noo yaalaa waanu sii wadaynaa. waay roobaba da'aya roobka daana Burco biyo kaba biyo fadhiisi baa jira reer Burcona waxaa la Togdheer waxa leeyahay kanicad hala dagaalamo hanuunkan kanicada fidinaye aynu nadaafadda ninkastaba miyiga kuma dhaca hanuun karo wuxuu ku dhacaa meesha ciriiriga ah. kanicadan keenaysa waxa weeyaan waxa ku nooshahay meesha qashinka. run ahaantii maanta waxaanu joognaa gobolka Togdheer, waxaanu joognaa gaar ahaan magaalada Burco, waxaanu sii joognaa cusbitaalkii magaalada Burco ama cusbitaalkii weynaa ee magaalada Burco, halkaasoo aanu u nimid safar shaqo oo ujeedadiisu ay ahayd bal inaanu ka war helo xaaladda guud ee gobolka, gaar ahaan xaaladda degmada, iyadoo muddooyinkii u dambeeyey uu jiray xanuunno ilaa ugu yaraan 3 jeerna ay wasaaradda dhexe timid marba heer timidba. maanta waxaan agaasimo guud ahaan u imid bal inaan soo eego xaaladii iyo howlihii socday halka ay marayaan. waxaan jecelahay marka ugu horreysa inaan mahad ballaadhan u celiyo guud ahaan gobolka, gaar ahaan Bardho Saqabka iyo Maayirka iyo hay'adaha kale ee dowladda iyo hay'adaha private-kaaba sidii ay uga qayb qaateen howlihii nadaafadda iyo la dagaalankii kaneecada sidii ay qayb uga qaateen. aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa run ahaantii. waa Cabdishamed Axmed Yuusuf, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Burco. waagaaga daawadayaal, intaas aynu ku soo gabagabaynaynaa warkeenna idin kaga imaanaya telefishinka Universal studiisa ku yaala magaalada London. anigoo Tol Waayane waan idinla socodsiinaya intaan warkan warka xiga. haddii Allah wadale ogolaado aan daawadayaal mar kale kuwada kulmi doona. anagoo isku duuban waxaan idin leenahay, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.